waxaan halkan ku muujinayaa saaka taageero buuxdana u hayaa siyaasi maxamuud xaashi cabdi oo ah siyaasi rag cadaaya reer Soomaaliland qaranka Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland uu soo qabtay waxyaabo badan oo shaaciyay inuu u sharaxan yahay gudoomiyenimada xisbiga kulmiye waxaan leeyahay siyaasi maxamuud xaashi cabdi waa nin hanan kara xilka gudoomiyenimo xisbiga kulmiye waa ninka kaliya ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland muusib bixi dabadii lagu aamini karo waan leeyahay waxaan leeyahay siyaasi maxamuud xaashi cabdi waa siyaasiga kaliya reer Soomaaliland ee u qalma jigada gudoomiyenimo xisbiga kulmiye waa xisbi soo jireena waxaan leeyahay siyaasi in cabdi dheere waxaan leeyahay adeer way ku yar degdegtay hadalkii aad tiri maxamuud xaashi uma qalmo kama mid noqon karo hoggaanka xisbiga xilli dee uu yab galay oo waxa weeye qof walba intuu meediyaha iska soo fadhiistay wax iska yidhi anagu xisbigu heeru maqaam ka gaadho maanaan ogeyn wax si aanu leenahay waa la iska arkaa hadduu xisbigu sii socdana in maadaraya doonta anaga yeena la degin aanu iskaga degno oo xisbi sii socdo uu yahay oo takhalusay haddii kalena qaabkii xisbi lahaa lagu celiyaan leeyahay maxamuud xaashi xaq buu leeyahay inuu sharaxo inuu hankiisa muujiyo xaq buu leeyahay waana la tartamaya fagaaro xor lagu tartamaya ama uu helaya ama uu waaya annaguna waa taageersan ina cabdi dheerana waxaan leenahay hadalka wuxuu yiri afka kama hadlin meel kale huguntay weeyaane hadalkaasi hadal sax ma